ciidan kaalkan jooga oo dufcadii 12-aad oo gurmad u taga dalka Soomaaliya gurmadku caalamka ka dhaxeeya sharaf weyn bay noo tahay inaga inaan u gurmanno walaalaheena dhibaatada qabsataan u gurmanno Soomaaliya gurmadnimada ka hawl badan soo qabatay Jabuuti wax badan oo badan oo badan bay soo qabatay wixii ilaahay waan ku xiroono waan ka soo baxro xor baa ilaahay naga dhowo calamka baan qaadanay oo taaganay calankooguna xaggoogii buu yaalla Soomaaliya gurmadkii ay noo gashay Jabuuti uu gashay si ay u xirowdo waxaan ku abaar gudnay inaan dhiiggeenna u shubnayna inaan dhiiggeenna u shubno oon u daadino iyagu hadal iyo hadal iyo adduunyayna geliyeen si aan u xirowno laakiin anagu waxaan ugu bedelay inaan dhiig u shubno xaggaan ku dhimanno iyaga iyo waxa alle wuxuu gurmad laynooga baada waa saasaan u galaynaa waddankeenna waan ku bara adkaanaynaa waddankeennana waan ku bara adkaanaynaa markaan dowladdeenna ku faanayno markaan shacbigeenna ku faanayno markaan dalkeenna ku faanayno waxaabaan meer ku gaari karaynaa waari mayse waraa ka hadha kelmadda qaata waari mayse waraa ka hadha waxa koo jira war fiicnaa ka hadho waxaan laadaya ofisiga shef debatewan laadaya garaadiyagaan laadaya cid kastaan laadaya gabdhahaan laadaya taariikhu soo meeran taariikhiga imaad harka laakiin intii tagtay hore soo noqdeen inta maanta tagaysay dardaarankaan idiin sheegay tiinana ku biirsada raganimo muujiya sharaf muujiya diin ahaan muujiya dal ahaan muujiya dowladda muujiya waxaa tiin muujiya wax ood kaga soo baxay harka laydiga arko maanta soomaali waa tarak ay sahlo duceeyo ilaah tarak ciin inigana waxaynii rajaynaa guul iyo sharaf waynii duceynaa guul iyo sharaf tagaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.